بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي هبون دو ديال كوسو الوادا واركا تلفشن كاسو من يسحرون تيسا مغالادا مقديشو واركا واحد لسو عسين ياني واصلاد محمد غيري سلا سومالي قدبا دا واركي ناد كودا واندو تانا دو اي بها رالي كان نقدان وحا قيب كان نقنية مدحوينها مامول قبليت كهير شبه الليح علي عبدالله حسين علي قود لاوي اياشر قدومي شركة امنيقا قود اي ديغان ندا مامول كاسي xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland ku eedeeyay dhaqan xumo dowladda qadar ayaa aanbaareen dabarka kaga tuurtay cidii ka dambeysay qarax ka dhacay jubada hoose doorashada laba kursi oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qabsuntay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle golaha wakiilada Soomaaliland ayaa go'aano ka soo saaray abaaro ka jira qayb ka mid ah Soomaaliland xal u raadinta dhinacyaha ku dagaalamaya deegaanka hiraalaha ayaa ka bilaabtay balanballe kadib bulshada halkaasii oo la sheegay in ay iyagu soo jeediyeen in xal laga gaaro qoladaha halkaasi ka taagan qaar ka mid ah guddi hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku baaqay in golaha wakiilada ay kalsoonida kala noqdeen wasiirada gaashaan dhigayo qorsheynta Soomaaliland wadanka Senegalna waxaa la fasaxay guud ahaan shaqaalaha wadankaasi kadib markii kooxda kubada cagta wadankaasi ay guul taariikhi ah ay ka keeneen koobka qaramada Afrika qodobadaasi iyo kuwa kale u diyaar garow